ninka u magacaaban ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqashooyin kala duwan isugu maray siyaasiinta ugu tunka weyn Soomaaliya habeenimadii xalay ahayd isagoo saacado kooban gudahood isugu maray guryaha ay degan yihiin madaxweyne Farmaajo madaxweyne Sheikh Sharif iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Xamse ayaa wuxuu suldubayaa sidii uu ku heli lahaa codka kalsoonida marka dhawaan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya walow ay soo baxayaan maalmihii ugu dambeeyay xan siyaasadeed ku aadan in baarlamaanku uu saluugsan yahay magacaabistiisa ninkan ayaa wajahaya mowjado mucaarad ah ka hor inta aan la horgeynin baarlamaanka kuwaas oo badankooda kaga imaanaya dhanka Saciid Cabdullaahi Dani oo isagu quldareynayeen in loo magacaabo xilkan maadaama uu kaalin weyn ka qaatay guushii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxaa soo xoogaysanaya wararka ku aadan xildhibaanada isku urursanaya sida ay ugu diidi lahaayeen codkooda kalsoonida iyagoo ku sababeynaya in aan loo marin waddadii dhaqanka u ahayd hannaanka xilalka qaybsiga beelaha Soomaaliyeed 30kii sano ee ugu dambeeyay Saciid Dani oo tiro fara badan oo xildhibaano ah oo isaga taabacsan ku leh baarlamaanka labadiisa gole ayaa cabsi weyn laga qabaa inuu mijaxaabiyo Xamse oo sidii uu aaminsan yahay jagadanka xoogay Butan ayaa caadiyan horay u soo xulu jirtay xilkan marka jagada madaxweynaha ay ka soo baxdo dhanka beelaha Muqdisho Jowhar iyo Dhuusamareeb oo ka dhignayd asaami qaybsi aan horay loo qaybsanin walow uu ahaa wadar ogol beelaha Soomaaliyeed dhammaan ay isla wada ogol yihiin balse taas beddelkeeda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa xilkan u wareejiyay dhanka iyo Kismaayo Xamse oo horay u soo noqday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa galaankar siyaasadeed oo aad u xoogan iyo saaxiibtinimo waxa ay kala dhaxaysaa madaxweyne Axmed Madobe iyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud taas ayaana u sahashay in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha waa markii ugu horeysay ee beesha Xamse ay qabato xilkan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya walow ay loo magacaabi jiray tiro wasiir ah oo aad u awood badan saddexda jago ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa caadiyan kala qaata koonfur galbeed oo inta badan soo xusha booska gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Hirshabeelle Galmudug ayaa iyaguna kala qaybsada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taas oo micnaheedu yahay in markan ay Puntland weysay booskii ay iyadu quldareynaysay taas oo ay horey u soo qaadan jirtay 30kii sano ee ugu dambeysay